nin maskaxiyan abaareysan baa leenahay dhulkeed wax ka qabo maxaa anagu marka maxaa qabanayna laba shayba qabanayna marka abaarta la dagaalamayno waan dhoofaynaa sacuudiga khaliijka soo marayna ya akhwaan mar dadka masaakiinta miyiga ka yimaadee xerta ee fadhiya maaratay masaajidda marka ay maaratay qadadu gaadho maxay weedar bay qaataan aqlada hortagaano yuu ilaahay wax siiyey yuu ilaahay wax siiyey inta ay wax ka baxayaan wayna ka baxaana dadkaasi annaga xataa ka bixitaan nooma qorno waxay noo qoran inaan baryootan abadiya ku jirno dowladda soomaaliya lixdan jir ee lixdan kaasaraba khaliijka waan baryaynay adduunkan waan baryaynay ilaa maantana waxaan haysanaa markay hadlayaan madaxa soomaaliya ku leeyihin saaxiibaan leenahay wax nala qaban doona macnaha waxay waa sadaqad tagi doona marka manhajkeen waa sadaqad marka mar dhow arkay saaxiibkay isagana waan ka salaamaya cabdiraxmaan cabdishakuur oo isaguna sheekh isku manhajihiin sheekh xasan waxa uu isku sasawirayay fuqaradii iyo masaakiintii soo koonfur sita khaliijiin la socdaan waa suuraddii afarta sare ka hor